نسمع إن دولة الإمارات كعربتها وحي شرطي إني أمسد هاي من المدى الصومالية سنبر كانا هشي سكيد دي كده بربرا أي دولة دهرة الصومالية أي سهلي فرصار انت واركا. بسم الله الرحمن الرحيم سيدي كل كي هدي المي عرنتن كل كي لكياني بارلمانكا أن أعيلي عرنتن وحا أي أون هدي المي محاها ay fun ku noqon kartaa in ay hadii meed ka dabarbara ee hadii meed ay soo gasho dawladda ama baa shirkadda DP World iyadoo kulka hore ay ka wada hadleen hadii meed baa dawladda xamar iyo hadii meed baa mabda'iyan horta la isla qaatay dibadda oo doon ka soo dhameysta ee hadii meed baa Soomaaliland ka soo dhameysta halkaas wixii runta ahayd un baa soo baxay ee waxaana hadii meed baa haboon dowlad inay hadilmeey muhaaha dadka beentan faraha badan ee la doonayay lagu maaweeliyo dadka in la iska dhaafo hadilmeeysaani dadka wax loogu sheego arinta oo hadilmeey wasiirka dawladda imaaraadku uu hadilmeey sheegay anuu waa qof aan aqaano weeyaan gargaash wax sidoo u sheegay weeyaan hadilmeey muhaaha kulka hore waxa hadilmeey muhaaha dawladda عبد المهيب حسن شيخ عمر عبد الرشيد ايا اها كو عبد المهيب عرفتهم لبا سو قاداي اي لبا عبد الميل دغاي دبيدنا عبد المهيب خا دما استرو باهي وخي لوغو ييمي عبد المهيب كان نقطه دك تبربرا عبد المهيب سومالي لان يدا سيدا استاي او ان دو اوكسون نحاي وضعه سياسي عبد المهيب خا عالمي انو عبد المهيب خا aan wali aqoonsanayn Soomaaliland waxa la tii Soomaaliland inay dadkeeda runta u sheegto runta hadii meey baaha wax hadii meey baaha in dadka dowkasan qalaal wanaagsan qaadan karta sideedabana arintan hadii meey baaha Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo xagga hadii meey caalamka aniga waxa ila tii arinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in hadii meey baaha arinta hadii meey baaha in aqoonsiga baba hadii meey waxaan la yiraahdo hadii meey sovereignty-ga in lixdan kiil la isku darsado iminka la doonayo in kala tago oo si wanaagsan hadii meey la isku afgarto ayay arintu taala in laga warwareegana ma aha waxa loo baahan yahay in la wada fadhiisto maanta weyn ogsoonahay nidaamka siyaasiga ee ka jira xamar iyo dawladda federaalka ee jirta inaanay inaba hadilmeey muxuu ahaa wax la socod ah ambaba hadilmeey muxuu ahaa in sugeyn ah aanay hadilmeey ka jirin nidaamkaas iyo nidaamka maanta Soomaaliland taagan dan baa ugu jirta Soomaaliya dan baa ugu jirta Soomaaliland halka laga wada hadlayaa inay noqoto hadii meey muxuu ahaa imadkii lixdankii dhacay iyo aftafiyankii in dib loogu noqdo oo hadii meey muxuu ahaa sidii Soomaaliland ay hadii meey dowlad u madax banaan caalamka inay la la falgasho ay hesho Soomaaliyana ay hadii meey muxuu ahaa dhibaatadii ku jirto hadii meey wixii ay Soomaaliland kaga caawin karto ka caawiso in halkaas dilmiye baaximaha laga eegay tahay waxaana hadilmiye muxuu ahaa in ambaba tijaarad hal noqoto ambaba hadilmiye xiriir kala hal noqoto caalamka in lala xiriiro aniga waxay la tahay arinta ugu muhiimsan ee Soomaaliland maanta hortaala waxa weeyaan in hadilmiye muxuu ahaa Hargeysa iyo Xamar ay wada fariistaan wixii dan ah hadilmiye muxuu ahaa ay u arkaan in hadilmiye lixdankii isu imaanshihii inaanu hadilmiye suuragal ahayn haabka ambaba hadilmeey majaraha siyaasadeed ay Soomaaliya qaadatay iyo majaraha siyaasadeed ay Soomaaliland qaadatayna inaana hadilmeey labo imika loo oran karo way wada shaqeyn karaan aanay ahayn iyagoo laba dowladooda wax wada qabsan karaan ayaa muhiimsan dow Soomaaliyana u wanaagsan Soomaalilandna u wanaagsan in hadilmeey baaha loo falgalo laga shaqeeyo taas hadilmeey soo aftari karta arintan hadilmeey baaha berbera iyo hadilmeey maalgashi farabadan oo Soomaaliland u baahan tahay inay si wanaagsan u suuro gasho oo iyadoo u madax bannaan ay hadilmeey Soomaaliland ay hadilmeey horumarinta dhaqaalaheeda iyo dhinaca siyaasadda caalamka la xiriirkeeda hadilmeey ay ku dhaqaaqdo Ismaaciil arintan ka aad kaayeen
dadku ugu dhagtaagayaan ama ayna in badan la falaqay waxa weeyaan arrinta wasiir dowladaha imaaraadku ka hadlay oo sheegay in Soomaaliya wax ka weydiiyeen ay ka wada xaaleen in heshiiska ay Soomaaliland imaaraadku la galeen ama saldhigga militariga ah ama ay qaato ayna DP World ee marka in siina ognahay waqtigii in heshiiskan la bilaabay ama la kala saxay in musabbixii muu hayn madaxweyne een xasaatay ragga imika een xukuumadiisa ka tirsan oo wasiir arrimaha dibadda ka mid yahay oo ay ka mid yahay ninka een sayidaha baashe ee safiirka Soomaaliland ee Imaaraadka fadhiya raggaas ayaa ay ka mid ahaa raggii heshiiska goobjoog ahaa dadkana wax kale u sheegayeen ee Soomaaliland yeen ee Soomaaliland iyo Imaaraadka heshiiska wada galeen oo Soomaaliya wax looga kulahayn ee xasaad waraagta ka siyaasi ahaan ee een duwa arintan waxay bilaabantay dawladdi hore ee hadilmay maxaa maxamed siila hadilmay maxaa ahmed siilaanyo ayay hadilmay bilaabantay inkastoo maxamed siilaanyo aanu runtii waxa ka socdaba ila tahay inaanu ka warhayno cid kale hadilmay iska maamulanaysay dawladda danaha gaarka ana hadilmay wax kasta lagu saleeyay haddana mas'uuliyaddu waxaan bay haddana dul hooganaysa musabbih musabbixida maanta madaxweynaha Soomaaliland isagay tahay inuu hadilmay wasiirada la shaqeeya iyo kuwa ka dawladda ka mid ah ed hadilmay maxaa ahaa beentan ku maagweelinayay hadilmay dadweynaha Soomaaliland inuu hadilmay ka qaraar ka qaato hadilmay oo dadka hadilmay Soomaaliland shacabka Soomaaliland hadilmay cudurdaar uu ka dalbado sidii hore loogu socon lahaa ee hadilmay arrintaas roo loo wadi lahaa berbera in la maalgeliyo oo hadilmaya ay noqoto dekad casri oo weyn oo hadilmaya maxaa ahaa geeska afrika iyo meelo fara badan oo kaleba u shaqaysa Soomaaliland ay leedahay ayaynu hadilmaya doonaa maanta hadilmaya waxaynu ogaanay heshiiskani kolkii hore Soomaaliland la yidhi waxay ku leedahay ba 5 iyo 6 iyo 6 la siiyey hadilmaya maxaa ahaa DP World la siiyey inaana hadilmaya maxaa ahaa heshiis dana waa Soomaaliland horaan uga hadala laakiinse iminka waxa caddaatayba in hadilmaya arrintani aanay ahayn arrin baarlamaanka Soomaaliland wixii loo keenay inuu been ahaa in hadilmaya maxaa ahaa in heshiiskan oo hadilmaya halkuu ka soo askumay uu ka bilaabmay inay tahay dowladda Soomaaliland iyo DP World ama dowladda hadilmaya Imaaraadka dowladda Imaaraadkuna iminka si wanaagsan u qiratay iyadoo arrimo badan oo hadilmaya iyo xeerinayso oo danaheeda hadilmaya maxaa ahaa ay ka eegayso ay ku khasabtay inay hadilmaya runtu waxay ahayd hadilmaya maxaa ahaa inoo sheegaan sidaas awadeed dowladda Muuse Biixi waxaa hortaala arrin culus oo laga maarmaan ay tahay inay si wanaagsan u waajahdo shacabka Soomaaliland runta uga sheegto dadkii arrintan ku lug lahaa ee ilaa inta hadilmay beenta u sheegayay dadkana ee majaraabaabinayay ee waxaan jirin kolba hadilmay ugu hadilmay maxaa dhawaaqayna inay talaabooyinka loo baahayay ka qaadato Ismaaciil Imaaraadku waxa kale oo sheegay inuu Soomaaliland wax xiriir la lahayn Soomaaliland waxa sheegtay inay saldhig militari siinayso marka harkii arrimuhu iska khilaafsan yahay saldhiga militari ee sheegaysa qudhigiisu waa mid hadilmay ka soo askumaan una hadilmay maxaa ahaa heshiiskii dhex maray hadilmay dowladdii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh madaxda ka ahaa Cumar Cabdirashiidna oo Prime Ministerka ka ahaa waa arrin hadilmay way isku xidhan yihiin labadu dowladda Imaaraadku halkan inay hadilmay maxaa ahaa sifo caalami ah u joogtana waa laga maarmaan inay hadilmay tallaabooyinka hadilmayde qaado wixii ay u baahnayd sidaas awadeed iyadoo ay tahay kolka horeba annagu hadilmay wadane haal annu diidanayn hadilmay saldhig iyadoonu arkayna taas inay dan hadilmay maxaa ahaa Soomaaliland ayo ahayn misna haddana arrinta hadilmay muhiimka waxa weeyaan amba saldhig ha noqoto ambaba hadilmay berbera ha noqoto dekedda hadilmay maxaa ahaa arrimaha ku shuqul leh Soomaaliland sida keliya ay ugu madax banaanaan kartaa inay arrimaha iyadu qabsato waxa weeyaan mas-uuliyadda hortaala ee ah dibula soo noqoshadii hadilmay maxamed xabanaanideedii 60-kii ay hadilmay la gashay Soomaaliya inay hadilmay maxuu ahaa ka shaqeyso waxaan ila tahay inuu hadilmay waqtigu aad iyo aad marka uu habboon yahay caalamku inuu si weyn ugu soo jeedo mandaqada Soomaaliland inay haysato fursad aad iyo aad u wanaagsan
oo ay si wanaagsan uga dhaadhicin karta caalamka in haddii may labadan wadan ay isugu yimid lixdankii maanta siday wax yihiin, haddii la doonayo geeska Afrika inuu si nabad ah u noolaado, haddii la doonayo Soomaaliya iyo Soomaaliland labaduba inay haddii may muxuu ahaa tubta, haddii may muxuu ahaa nabadda iyo horumarka loo baahan yahay ay ku soo ay raacaan, in haddii may arrintaas ay tahay arrinta ugu muhiimsan ay tahay dowladda Soomaaliland in haddii may dowladda haddii may Soomaaliya arrintaas waajahdo la fadhiisato dowladaha geeska Afrika, Kenya, Ethiopia, Djibouti, khaasatan saddexda dowladood ay si wanaagsan arrinta ugu sharaxdo in haddii may Soomaaliya waxay rabtaa inaanay ahayn wax kala dhantaalida ay Soomaaliya ku sameyso, Soomaaliya sidii ay ku qaadatay haddii may muxuu ahaa xorriyadda lixdankii inay haddii may taam tahay, sidan haddii may Soomaaliya rabto wax weyn labadiisu yimid inay mid walba geeska Afrika dowlad ka jirta oo waxqabsan karta oo caawin karta nabadgelyada iyo haddii may horumarka haddii may geeska Afrika si wanaagsan uga qayb qaadan karta. Taasaa loo baahan yahay inay Soomaaliland iminka si wanaagsan u waajahdo. Muuse bixina tahortaala waa taas, waxaana loo baahan yahay arrimahaas oo maanta geeska Afrika iyo caalamkuba isagoo diyaar ah ay dabeedna suuragal noqon doonto kolka si wanaagsan loo dhameeyo inaynu berbera maahee waxa la yaal wixii dekadaynu doonayna samaysano, ciddaynu doonayna la gallo haddii may muxuu ahaa heshiis heshiiskaynu aragno inuu haddii danteyna haddii may ay ku jirto. Sidaas aawad anaga waxay ila tahay soomaali waxay ohan jirtay oolal dhacmeed sida u kala sarreeyeen baa loo qaadaa, loo kala qaadaa adigo oon arrinta haddii may muxuu ahaa midnimadii lixdankii inaanay dan u ahayn Soomaaliya, inaanay dan u ahayn Soomaaliland si wanaagsan tableka u soo dhiga oo la fadhiisto Soomaaliya. Taasaa maanta haddii may ooda ugu horreysa loo baahan yahay in la qaado waa taas. Oodaha kale ayn u baahanahay inaynu qaadno sida haddii may horumarinta dhaqaalaheena iyo haddii may xidhiirka aynu caalamka leenahay kolkaasay si wanaagsan u imanaya. Haddii mar ay shacabkii ay xukuumaddii aan la sheegay waxay heshiisa la soo gashay runaba shacabku meel la oran karin maga aamini karaa maxkamadda? Hore waan ugu sheegnay haddii may xukuumadda kulmiye inaanay run ka sheegahayn arrintaas. Haddaba kulmiye xukuumaddii hore isbedeshay, xukuumad cusub baa jirta maanta. Haddii may muxuu ahaa malihiin haddii may muxuu ahaa lagu celiyo haddii may intikhaabaadka oo dowlad haddii may muxuu ahaa runta ku hagi kartaa dadkan oo runta u sheegi kartaa haddii may dadku ha doorto. Haa, xisbiga kulmiye dadka Soomaaliland wuu khiyaameeyey, been buu u sheegay, waxaan jirin buu u dhisay. Laakiinse maanta waxay nala tahay dowladda jirta ee kulmiye inay haddii wixii dhibaatee dhacayna dadka ka raali geliso, ay inay haddii may iminka iyo wixii ka dambeeya dadka runta u sheegayso, ay haddii may muxuu arrimuhunasan horaba ii ooda dhacmeed sida u kala sarreeya baa loo kala qaadaaye. Danta Soomaaliland halka ugu muhiimsan ay tahay inay dowladdani abaarto waxa weeyaan inay haddii may muxuu ahaa lixdankii haddii may sovereignty-gii ay haddii may ku darsatay xamar. Maanta aanu shaqaynahayn Soomaaliya iyo Soomaaliland dantoodu inay tahay haddii may laba dowladood oo wada shaqeeya inay tahay, anigu taasi waxay ila tahay mid la gaari kara inay tahay dan weyne inay Soomaaliland ugu jirto, dan weyne inay geeska Afrika ugu jirto, dan weyne ay ugu jirto haddii may nabadgelyada iyo degnaanshaha caalamka oo maanta si weyn u soo eegaya geeska Afrika waxa ka socda. Profesor Ismaaciil Hurububa, ee ugu dambeyntii haddaan su-aasha ku dhibsan ku weydiiyo, waxaa jirtay arrin kale iyadana aada loo hadalhayo, warbaahinta dunidana aada uga hadashay, dalka gudihiisana aada uga hadashay arrintaas oo ah gabadh reer Soomaaliland ama inan reer Soomaaliland oo Naciimo Qoronan la dhaho, inan Naciimo Qoronan la dhaahdo in dhowaan saddex sano xabsi saddex sanaa lagu xukumay riyaay sheegtay inay ku riyootay oo midnimada Soomaaliya khusaysa. Waxaa jira nin kaloo isaguna lagu xidhay madaxweynuhu waa local oo isagana xukun ku dhacay muddooyinka ugu dambeeyay xadhigga dadka reer Soomaaliland dowladda lagu eedeynayo inay xidhay way issoo tariyeen. Maxaad ka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaan ba u ragtaa?
arinta nicma qorana iyo inanka hadilmay isagana lagu xiray wuxuu yiri madaxweynuhu waa local baa waa hadilmay muxaasadaan muxuu noqonaya hadaan local ahayn madaxweynuhu nicma qorana hadilmay muxuu ahaa ra'yigeeday cabirtay weliba hadilmay muxuu ahaa iyada oo hadilmay si hadilmay muxuu ahaa dadban malaha arinta u sheegay inay tiri waan ku riyooday aniga waxay la tahay arrimahaas somaliland aqoonsiga ay caalamka ka rabto iyo degnaanshaha somalilan laga rabo labadaba khatar bay ku yihiin si degdeg ah dowladdu inay uga noqoto xukunadaas xukun qarqooska ah ee ku salaysan hadilmaya maxaa ahaa qof nacayb iyo reer nacayb iyo waxaan dan somalilan u ahayn dadka somalilana aad iyo aad dhibaato u dhexdhigi kara arintaas nicmo qorane hadilmaya muxuu ahaa khaasatan madaxweynaha madaxweyne muuse biixi oo ay habaryar u tahay in hadilmaya iyada oo kolkii horeba aada looga cabanayay wasiirkiisa hadilmaya muxuu ahaa warfaafinta arrimo uu hadilmaya ku tiraabay oo aan wax saan u arko hadilmaya nacasnimo uun aan ku sheegi karo oo maantana ay tahay ku darsanto waxay keenaysaa in dadweynaha somalilan kala fogaado dhibaata la dhex dhigo sidaas aawadeed cidda laga sugayaa inay arrimahaas ka qaadato qaraar soo celiya midnimada shacabka somalilan degnaanshihiisa iyo hoomilkiisa waxa weeyaan waa madaxweynaha muuse biixi waa arrin u taalla oon hadilmaya kula talinay si deg deg ah in looga noqdo xukunkaas aan hadilmaya ku salaysnayn cadaalad iyo hadilmaya dowladnimo midnaba.